kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa Faafi TV waa labada bisha 9 sanada 2020 ku soo dhawaada warka habeen ee Faafi TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah filla Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ciidamada dawlad goboleedka Jubbaland oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kadib dagaal ay la galeen al-shabaab maamulka gobolka Gada ee ka amar qaatay Jubbaland oo weerar ku qaaday dawladda Soomaaliya kana codsaday beesha caalamka inay soo farageliso xaaladda ka jirta gobolka Gado akhbaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warkeena habeen waxa kamida akhbaraadka caalamka aad ku daawan doontaan warkeena habeen waxa qayb ka ah hogaamiyaha Iran oo weerar cad ku qaaday dawladda Imaaraadka Carabta kadib heshiiskii ay la gashay Israa'iil daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena habeen imika tan ku soo dhawaada iyagii oo inta ka faahfaahsan ciidanka Jubbaland ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ciidamada Jubbaland oo ay wehlinayaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxa la sheegayaa in howlgallo kala duwan ay kula wareegeen deegaanka Janay Cabdulle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose deegaanka Janay Cabdulle ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxaana saraakiil ka tirsan ciidankan ay sheegeen in muddo deegaankaas ay bar control oo lacagaha ay ku qaadanayaan wahayd al-shabaab ciidamada dawlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenyaanka ayaa howlgalladooda waxa ay ka soo bilaabeen degmada Afmadow waxaana saraakiisha maamulka Jubbaland ay hogaaminayso howlgalkan ay sheegeen in al-shabaab ay kala kulmeen iska caabin balaaran isla markaana deegaanka Janay Cabdulle ay kala wareegeen ugu dambeyn intii ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay howlgalladan ka wadeen inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo magaalada Kismaayo ayaa waxa duleedka degmada Afmadow uu dagaal ku dhex maray al-shabaab iyo ciidankii ka tirsanaa Jubbaland iyo kuwa Kenya kadib markii weerar jidgal ay soo qaadeen al-shabaab wararka laga helay deegaanka Janay Cabdulle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan ha yeeshee ciidanka Jubbaland ay wali wadaan howlgallo kala duwan iyadoo ciidanka Kenya ay qayb ka yihiin howlgalkan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay kula wareegeen deegaanka Janay Cabdulle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu soo socday muddo aad u dheer kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu ciidankaasi ku amray inay bilaabaan howlgallo kala duwan oo al-shabaab ay ku saarayaan meelaha ay kaga sugan yihiin jubbooyinka madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu si rasmi ah u furi doonaa wada hadallada arrimaha doorashooyinka ee u dhaxeeya dawladda iyo dawlad goboleedyada dalka gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo dawladda agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dawladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulankan saacadaha soo socda uu dhici doono isla markaana looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay wadeen kulamo wada tashi ah oo looga hadlayo waxyaabaha ay la tigi doonaan kulanka madaxweyne Farmaajo waxaana madaxweynaha Puntland uu maanta la kulmay madaxda xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u diiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 iyo natiijadii ka soo baxdayba ha yeeshee cadaadis uga yimid beesha caalamka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaana ay yihiin maamulo ka aragti duwan dawladda Soomaaliya oo doonaysa in doorasho nooc kale oo dadban ay dalka ka dhacdo iyadoo waqtiga doorashadana lagu eedeynayo dawladda inay dib u ridayso arrimahaas oo dhan ayaa marka isbiirsadeen waxa soo farageliyay beesha caalamka oo arrimahaas oo dhan ku tilmaantay mid aan la aqbali karin geedi socodkii nabadana dib loo ambaqaadi doono shirkan mas'uulka ah maamulka Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyay filla Soomaaliya iyo Nisa xilli Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maamulka gobolka Gado ee hoostaga Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyay madaxtooyada dawladda Soomaaliya iyo hay'adda nabad sugidda xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo uu kula kulmayo madaxweynaha dalka eedeyntan ayaa lagu jeediyay bayaan ka soo baxay shir ay yeesheen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo uu shir gudoomiyaha gobolka Gado u magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hay'adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha tan iyo dhamaadkii sanadkii tagay iyo waqtigaanba waxay gobolka Gado ku sii ururinayaan ciidamo Muqdisho laga keenay oo laga leexiyay waajibaadkoodii qaran isla markaana loo isticmaalay dana siyaasadeed oo guracan iyo sidoo kale abuuridda jabhad cusub oo dhammaantoodba hoos tagtay hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha Soomaaliya qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda gobolka Gada ay tahay mid horaha ka baxaysa ayna ka faa'iideysteen argagixisada sida hadalka loo dhigay maamulka gobolka Gada ayaa ka digay cawaaqib xumada ay sheegeen inay ka dhalan karto sida ay hadalku u dhigeen iyo sidoo kale sii socashada danaha guracan iyo sidoo kale ku tumashada sharciga dalka u degsan oo ay hay'adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynuhu jabiyeen sida ay sheegeen ugu dambeyntii maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gada ayaa dawlad goboleedka Jubbaland waxay ka codsadeen dawladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ee taageera Soomaaliya iyo xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya in si degdeg wax looga qabto xaaladda murugsan ee bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Gada iyo ciidamada dawladda Soomaaliya ay halkaasi ku ururinayso kuwaas oo meesha ka saaray amnigii iyo kala dambeyntii ka jira gobolka Gado sida ay hadalku u dhigeen maamulka Jubbaland iyo dawladda Soomaaliya ayaa aad iskugu haya gobolka Gado waxaana kol hore gobolkaas ka arrimin jiray ciidamo ka amar qaatay Jubbaland
inkastoo dagaal saacado socda looga saaray magaalooyinkii ugu badnaa ee gobolka Gedo ay ka joogeen maamulka Jubbaland iminkana ay yihiin kuwo dibad joog ka ah maamulka Jubbaland gobolka Gedo. daawadayaal wali waxaad daawanaysaan oo la socotaan warka habeen ee Faafi TV markaana akhbaraadka caalamka. hogaamiyaha Iiraan ayaa weerar cad ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan ayaa ku eedeeyay Imaaraadka Carabta in ay qiyaameen dunida muslimka oo idil markii ay go'aansadeen in ay xiriir la yeeshaan Yuhuudda. Ayatollah Ali Khamenei ayaa khudbad laga sii daayay telefishinka waddankaas waxa uu ku tilmaamay Imaaraadka inay yihiin kuwa dhabarka ka mindiyay islaamka ayna weligood ceeb ku noolaan doonaan. dabcan khiyaanada Imaaraadka ma sii jiri doonto, hase yeeshee ceebta ka raacday weligood waa la xusuusnaan doonaa ayuu yiri Ayatollah Khamenei. waxay maamulka sahnuuniyadda u ogolaadeen in gobolkaasi uu soo galo, wuxuuna yiri waxay hilmaameen Falastiiniyiinta. Imaaraadka weligood waa ay ceebaysnaan doonaan, waxayna rajaynayaan in ay soo baraarugaan oo ay magdhow ka bixiyaan wixii ay geysteen ayuu yiri. mas-uuliyiinta Iiraan ayaa si xooggan u cambaareeyay heshiiskii Mareykanka uu fududeeyay ee dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka, waxayna ka digeen xiriirkan oo dagaal ka horin kara gobolka oo idil. dhinaca kale sargaal sare oo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku gacan saaray hadalka Ayatollah Ali Khamenei, wuxuuna sheegay in wadada nabadda iyo sidoo kale barwaaqada lagu gaari karo ay tahay heshiiskaas. daawadayaal intaasi waxaa ku dhan warka habeen oo aad ka daawanayseen kalana socoteen Faafi TV. waad ku maasantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeena habeen.